kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar gombeelka furo daabu wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo talaada ah 4 ay soo galayso qodobka xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in doorashada aysan ka dhici doonin gedo hadii aan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya halkaasii laga qaadin si kastaba ha ahaatee xiisad xoogan ayaa halkaasii ka dhalatay khilaaf xoogan madaxweyne farmaajo ayaa ballantii ugu baxay Axmed Madobe Axmed Madobe waxa uu doonayaa halkaasii ciidanka laga qaado isla markaasina baarlamaanka federaalka Soomaaliya gobolka gedo laga soo dooranayo oo madax banaanaato laakiin madaxweyne farmaajo ayaa ku tashanaya gobolka gedo xilibanada ka iimaanaya in uusan wax laaluusha ku bixin kaliya balan oo u sameeyo hase ahaatee xaaladda meel xun ayay maraysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan ugu horreyntii madaxweynaha ayaa xildhibaanada ugu warbixiyay xaaladda Jubbaland isagoona sheegay in muddo hal sano ahi ay ka soo wareegatay markii dib loo doortay sababta uu ilaa haddana xukuumadda u soo dhisi la'yahay ay tahay inuu raadinayo midnimo iyo wadajir Jubbaland oo dhan ahay taas oo ilaa hadda guulo la taaban karo la gaaray waxa uu madaxweynaha sheegay hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filashada ay ka qabaan dowladda Jubbaland ayuu yiri wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha in dhibaatada taagan gobolka gedo ay tahay wax ilaa hadda uu raadinayo sidii xal loogu gaari lahaa isla markaasina uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya balse ilaa hadda ay dhinacooda waxba ka socon la'yihiin ayuu yiri madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka ay wado wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Afmadow isagoo xusay in sidoo kale la bilaabi doono dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka kale gaar ahaan gobolka gedo ayuu yiri madaxweynaha ayaa sheegay in arrimaha doorashooyinka heer federaal laga gaaray heshiis dhab ahi kaas oo dhabbaha u xaaraya sidii dalka uu ugu jihaysan lahaa doorashooyinka 2021 taas oo ah waddo aan la dhaafi karin oo sal iyo taariikh lagu yaqaano oo ah dowladnimadeena in 4 sano hal mar ay dhacdo doorasho dalka u jihaysa waddada horumarka ayuu yiri waxaa kale oo madaxweynaha hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka ahi xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gedo wuxuuna intaasi ku daray madaxweynuhu in iyadoo ayna gobolka tegin maamulka gobolka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland dowladda federaalka ahna aanay ciidamada kala bixin gobolka ayna dhici karin doorasho xildhibaanada qaybta loo asteeyay magaalada Garbahaari ayuu yiri ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu mahadceliyay golaha wakiilada Jubbaland shaqooyinka waxtarka leh oo ay hayaan isagoo si rasmi ah u furay kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland dhinaca kale jadwalka soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo la shaaciyay guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kulan ay maanta yeesheen guddiga ayaa laga soo saaray jadwal qeexaya sida ay howlaha soo xulista baarlamaanka u kala horeyn doonaan jadwalka ayaa ku qoran in maalin ka hor xilliga ay ku eg tahay muddada baarlamaanka koowaad oo ay 9 bishan ay bilaabanayso howlaha guddiga soo dhaweynta duubabka hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka 8 Oktoobar ilaa 15 Oktoobar ayay ku eg tahay dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle 16 ilaa 20 Oktoobar diyaarinta hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada Hirshabeelle 21 ilaa 25 ayuu ku eg tahay xalinta khilaafaadka la xiriira liiska xildhibaanada 16 ilaa 18 xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle 31 Oktoobar ayay dhacaysaa kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabeelle 1 November ayay dhacaysaa doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle 5 November ilaa 10 November ayay dhacaysaa intaas ayaa lagu asteeyay dhinaca kale dowladda oo ku dhawaaqday go'aan lama filaan ahi oo la xiriira warbaahinta dowladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii u horreysay shaacisay in hadda wixii ka dambeysa warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne taasi oo meesha ka saari doonta faquuqii mucaaradka siyaayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray adeega warbaahinta dadweynaha oo meesha ka saari doonta qaabkii hore ee ay warbaahinta dowladda u shaqayn jirtay wasiirka ayaa sheegay in hadda kadib ay warbaahinta dowladda federaalka baahin doonto wararka kala duwan ee mucaaradka muxaafidka iyo weliba arrimaha kala duwan ee dadweynaha wuxuu sheegay in arrintaasi ay saameyn doonto warbaahinada gaarka ahi ee maamulada dalka
oo iyagana looga baahan yahay inay ku dhaqmaan siyaasad cusub oo loo dejiyay warbaahinta dawladda. Warbaahinta qaranku waxay noqon doontaa warbaahin dadweyne oo marka u horeysa u adeegta dadweynaha, taasi oo gudbin doonta fikrada kala duwan ee dadweynaha, ayuu yiri wasiir Maareeye. Arrintani ayaa imaanaysa xilli xal laga gaaray khilaafaadka ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, isla markaasina uu hoos u dhacay guuxii siyaasadeed ee mucaaradka uu ka waday dalka. Talaabadani oo kale ayaa waxaa hore u qaaday xukuumadda Soomaaliland oo iyadu sheegtay in warbaahinta dawladda loo siman yahay xilli ay deegaanadeeda ka dhici doonaan doorashooyinka isku dhafan oo wakiilada iyo golaha deegaanka ahi. xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo dalbaday 5,000 oo ciidanka Eritrea si ay u sugaan amniga doorashooyinka qaranka, isla markaasina iminkaba uu joogo dalkaas Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea ayaa wada hadallo gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalkaasi madaxweynaha dalkaas Eritrea Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiisyadii ay labada dowladood asmara ku gaareen sanadii 2018, kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madaxbannaanida dhuleed siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla afgartay in la sii dardargeliyo dadaallada isdhexgalka gobolka ee wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Eritrea Afwerki in ciidan ilaa 5,000 loo keeno magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in aanu ku kalsooneyn ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta u jooga Muqdisho ee AMISOM. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan, waxaana booqashada madaxweyne Farmaajo ay qaadan doontaa dhowr cisho. Waa booqashadii saddexaad ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalkaas Eritrea. Soomaaliya iyo Eritrea ayaa xiriir toos ah yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka gobolka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa ciidamo gaar ah oo keliya asiga ka amar qaata in doorashooyinka ay gebi ahaanba ilaaliyaan ee ka dhacaya filla Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amar la xiriira lamaanayaasha isla aadaya hoteelada Muqdisho, isla markaasina waa laga soo deeriyay hoteelada Muqdisho oo tumasho ayaa ka socota ayaa la yiri. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa shalay amar dul dhigay dadka iska leh hoteelada magaalada Muqdisho xilli uu xariga ka jarayay waax cusub oo lagu kordhiyay xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya CID-da. Guddoomiye Baashe ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aanu lagu aqoon dhaqanka Soomaaliyeed ay hadda dalka ku soo kordheen, isagoo laamaha amniga dowladda faray in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri waxaa lagama maarmaan ah in qorshe loo dejiyo habka hoteelada loo dego. Haddaad doonayso inaad hotel degto, keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad lacag bixiso. Ceebka weyna ma jirto in dembiyada aan ka hadlayno ay hoteelada ka dhacaan. Bannaanka in dembi ka dhaco la yaab ma lahan, oo weligeed ayaa la arki jiray, laakiin hoteel xamar ku yaala oo aan garanayno in la dhaho dembi noocaas ahi ayaa ka dhacay, ceeb ka weyn ma jirto, ayuu yiri guddoomiye Baashe. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yiri laba qof oo rag iyo dumar ahi oo aan la xaqiijin inay isqabaan hoteel ma wada degi karaan. Hoteelkii aan weydiin shahaadada nikaaxa wuxuu ka qayb qaadanayaa baahinta xumaanta iyo dhiirigelinta dunuubta, ayuu yiri. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa wasaaradda amniga gudaha, taliska booliiska, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxa uu faray inay iska kaashadaan dejinta qorshe qeexaya hoteelada qaabka loo dego. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa waxaa la wareejinayay hoteelo fara ku tiris ahay oo habeenkii lagu tunto, isla markaasina gabdho aad u yaryar lagu iibiyo.